dad jira oo Soomaaliyeed oo hadaba jira nabadeysan barwaaqaysan tiin oo Soomaali inteeda kale culad idin ma qabto wax kasto oo na dhaxmaray oo hore oo dhacay xanuun kasto hore la dhaafay wax kasto tabasho ah oo jirtaay ma gooyso dhulka qaar ka mid ah bixinaya dhalinyara mar ee aqoonsiyan ka dalbanayna ma gooyso waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee qoyska Soomaaliyeed degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshii Itoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhamaatay iyo intay ku qaadatay wadalla sahmiye meeshaas naga ma jirto dawladda Itoobiya waxaan leeyahay dadka reer Itoobiya mar walba darisaan ahayn ismaanaan dooran ilaah diris naga dhigay waanan ahaan doonaa hal option aan qabnaa nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa option karo noo furan ma laha ayadoo duruufaha maanta geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay climate change uu keenay dadkanagu ay la tacaalayaan ayada oo maanta la og yahay argagixisada geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan ayadoo la og yahay badda cas ee hadda la hadlaya xaaladeedu sida ay tahay oo cadawyada faraha badani maanta ay geygaan geeska Afrika ay ka jiraan in yaroo shidaal lagu sii shubaayo sax ma aha Soomaaliya Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe Prime Minister Abiy Ahmed waxaan leeyahay faragelintii Malla Zanawi markuu Itoobiya madaxda ka ahaa Soomaaliya uu ku sameeyey Al-Shabaab ka dhashay shabaab ka hor ma joogin dalkan maanta oo aan shabaabka ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badan oo kamida aan ka hawayn inta kalena aan ku sii socono fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaagaan xalaya ugu dambeysay degdegsiiyo waad maqlayseen shabaabku waxay ku hadlayeen cali dheere xal wuxuu ku hadlay waa maqlayseen fursad kale iyo slogan kale oo dhalinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadaha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeyay shabaabku ay ku helaan dhalinyaro badan oo ay soo xereystaan oo ciidan u noqoto ayadoo maanta dhalinyarada ay ka soo wada tegayso arrintan waa arrin kale oo fursad kale abuureysa waay nama qabato Soomaali haddaanahay meel kastoo aan joogno gobolka geeska Afrikana ma qabato gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasto colaadi ka hursan tahay Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaa ku deganaanshii u sii socota ayay ahayd waa ka xunnahay in ay arrintani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo shabaab oo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahay ay dhiig ku shubaan aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer Soomaaliland ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay walaalayaal colaad iyo dhibaato idinka ma soo jirta halkan waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo walaaluhuna waxaa la yiraa camal walaal ama carada walaalka gasha amankay gashaa la yiri carabkaana looga bixiyaa macnaheedu waxay tahay walaalka haddii uu kaa caroodo haddee waa walaalka xaggee tegayaa beriye unbuu isgooni yeelayaa laakiin marka dambaadaad la hadasho carabkaa looga bixiyaa macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa wada hadalkiiaan ogolayn wanaagaan ogolayn weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya sovereignty-ga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo wax loogu dhimo maxaanku iraadaayo lagu waxeeyo Soomaaliland weligeen kamaanaan shaqeyn hadday colaadi ka dhexdhacda dhexdoodana mar walba hadalkeenu wuxuu ahaay ha la dego ha la dejiyo ha la heshiiyo oo ha la nabadoobo waan ka shaqeynay
وانا كشقيننا ولنا وكسي شقين دورنا كعاجز مين الدأمير. لكن دلك محن ربا دلك أنه مليهن أنه ما تجوغن اعتلاد جوغن مستوى كست تلاد أنك جوغن دلك أنه مليهن صفة أن أود أن أولا نائنا بحنانا مجرتو أود شرعية يا أود دمير يا ضدنمو أو نسينا يسألون كي نقار إنا بحنا مجرتو دولك وحا إسكالة جنريشن إسكا سو سعودة قرنياش سو سعودة سومالي دا إجردون أيا إسكالة جيجة سيدا الدلاد دي واحنا أن نقول هين أود أمالهين إنا بحنا وضا نولان شو إسكاشي دقالة ووحا أنفادينين أن سوق بارك أفريكا أن أغمدنا قرني on maxuu ahaayo hon economic integration initiative kale yiraahda aan u wadno wax uga shaqeynayne gobolkaana idoo wada barwaaqoobo oo maxaan ku yiraahdaa wada nabadooban ka raadinayna ka shaqeynayn kamaanan shaqeynayn inaan gobolkaas weynaan jiriyayna Soomaaliya dhexdeeda inaan cun fi culad ku soo ceel mashruuc walaalayaal shalayna waa naga go'neyd maanta wuri waa naga go'an tahay taa ko dhulka Soomaaliya kamida inay bas inay baxda ma ogulin sifa aan ku bixi karnana ma lihiin andagu sidaan horeba ummada Soomaaliyeed uga ballan qaaday hadaan madaxweyne ahay iyo hadaanan ahaynba taa ka dhulka Soomaaliya kamida inay baxda waa ku celinaya taa ka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogulin aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno aan isku kaashanno inaan ilaalinno gayigeena wada jirkiisa Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda caalamkan waa uga mahad celinaynaa lagu kaalmeeyay inaan dhulka ilaashanno maanta waa ka taagroonahay intii hore hadday tahay xaq dowladnimo هذه تاهي أدى دولتات يا هذه تاهي دبلوماسية ده مرقة دبلوماسية ده أن لنا هذه تاهي أنت هربك تكرمنا وحن مركل بيان باب وجودنا يا دولة إثيوبيا وحبذنا وناجنا وين رسول الحيين وحبذنا وناجنا وين مطلنا هين جهاد أسعد بشكو ذي الجنوب وجستين كسر جستان لنا وضو إذا كم